waxa sii xoogaystay qeyla dhaanta ka imaanaysa shacabka ku dhaqan deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose kuwaasi oo ka cabanaya in lagu hayo barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin kale isdaba joog ah oo ay markaasii ku sameynayaan shakhsiyaad kale gidisan kuwaasi oo hogan magacyo been abuur ah sida ay hadalka u dhigeen iyadoo maalmihii la soo dhaafay deegaanka hoostaga number 10 ay dhibaatooyinkaasi ka taagnaayeen wararka haatan Shabeelle ka soo gaaraya in ka badan 7 deegaan oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ayay u wareegteen kooxahaasi burcada lagu sheegay ee dadka dhibaateenaya iyo shakhsiyaad kale oo markaasii ku been abuuranaya magac bulshada ku nool deegaanadaasi isla markaana dhinaca dawladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed markaasii iyagoo adeegsanaya bulshada deegaanka magacooda ugu qaraabta sida ay hadalka u dhigeen mas'uuliyiinta maamulada kala ah Baladul Amin Marere ayaa imka digniin u diray shakhsiyaadkaasi iyo kooxaha kale waxayna sheegeen in sidoo kale ay ka shaqeynayaan iskoorkeenta bulshada iyo barakacinta kulli waa wada dhannahay waxaan isugu nimid kulankeena macnaa iska turjuma deegaanada Marere Sayid Aan wala Baladul Amin ila Furqley waxa maalmahan ka jiro fargelin siyaasadeed isla qabsi oo saad ayaa ka jiro oo fargelin ka imaanayso magaalada Muqdisho dadan aqoonin oo macnaa sheeganaayo deegaanka Mareeri aan ka tirsanaa dhahaayo ayaa ayahaan macnaa hadda aan fadhina aan ka tashiin digniinta soo saartay maxay tahay gudoomiye waxaan digniinka soo saareynaa cod gaaban iyo cod dheer aan ku sheegaynaa meeshaas inay tahay deegaanka Hintre ay tahay waayo waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa inta ku haaso fargelinta qaawan oo magacyada kala duwan wato anaga oo dhahaayo qol hebelannaa qol hebelannahay intaas rabnaa inaan baaq dheer u sheegno odayaasha dannahay maamulinta annahay annaga ma rabno in macnaha nagala fargeliyo fargelin qaawan nagu lahaayo deegaankaas waa la ogyahay deegaan Hintira waaye arrimaha deegaanka dadka ku hayo ee dhibaatada ee ummadda inay kala geegeeyaan dad dhashtay oo weligoodba dhaqma jiray inay kala saasaaraan oo qabiil qabiil u kala saaraan inay ka baxeen ay haddana jifjifa u kala saareen ciidiina waxay doonayaan inay laba u kala qeybiyaan ayagoo weliba hadda la dhihi karin dad maanta qabiil meel buuran degan waa la dhihi waa hal odi ilmihiisa la doonayo inaa lagu shaqeysto markii dib loo feereynay waa dad hadda deegaankii ku soo baxay maxay tahay marka dadku waxay sameynayaan dadkaasi aad sheegtay dadkaas waxay sameynayaan barnaamij siyaasadeed ee deegaanka inay bulshada ku kala qeybiyaan ay doonayaan waa dhulbob oo dadban waayo qofka bini'aadamka marba hadii la soo adeejiyo ee deegaankaasi tiyaasiga oo ka dhashay la yiraahdo saas baan ka rabnaa oo lagu shaqeysto ciidii lagu asiga madaxiisa lagu boobo way bulshadii meesha degreed waxay noqonaysaa bulsho fiiga nin walbo deegaankiisa meel isdigo waa la ogyahay meeshaas degan yaha koonfur galbeedan ka midnahay ee dowladda federaalka ummadda soomaaliya u dhexeysa waa dowladdeen oo madaxweyne xasan sheekh madaxweyne iska yahay soomaalida oo aad fargelinta ugu haas waxaan u sheegaynaa deegaankaas fargelinta qaawan inay naga dhaafto aan ugu baaqaynaa marka laga soo tago digniintaasi ay direen gudoomiyasha deegaanada Baladul Amin iyo sidoo kale Marere oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose dhinaca kale bulshada deegaanka oo dhankoodu la hadlay Shabeelle ayaa codka digniinta ku biiriyay dhinacyada foodada ay ku eedeeyeen ee duulaan ku soo qaaday siday hadalka u dhigeen deegaanadaasi hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose magacaygu waxa sidoo baari masiyeel dhahaa adduunka nin walba ilaahay meel uu bakasiyay dadka hadda onaga noo tartamay waa dad oo qoys yar oo dhexdiga waa imu qoys shaqas ku leeyahay maaha kan kale ee farqadeed iyo dad degan boob waa iyaga boob ma shaqeynaa ay barasho xeera waa Soomaali ku dilay intaas ay u baahan tahay intaan dhacdaa wixii ku jiro oo saddex leemo gare bagadi diimaal wacdaan galadi intii u dhaxeysa lahaan sooyina la xintir xoolee waxaan ku biiriyaa bulshada deegaanka dad waxay leeyihiin samadoone nabadoone dad wax garad ay leeyihiin bulsho oo magaciisi awood iyo magaciisi siyaasadda lagu afgambiyo loo sheegay kara maaha dadkan muddada kun ka sano oo meesha deganaayeen Hintire dadkii ay dajiyeen oo meesha u degan oo walaaltanima ay u dajiyeen
dad kamid ee maanta inay yiraahdeen laba qofood saddex qofood oo kamid ee inay yiraahdeen annaga meesha qayb aan ku leenahay nusa ku leenahay waa dad walaal leh oo shalay ayaga meel ay ku haysanin oo socdo la dajiyay la walaalaystay haddana naftirkooda hadda shirkan kamid ayeen oo ay fadhiyaan bacligooda ay fadhiyaan oo ay tahay dadkii deegaanka ahaay oo dadkaas la dajiyay ah oo intirnimo ku degan ku xeer ee ku dhaqan ah dhiig la bixiyo iyo haddana la fidhiyaan saacadaha intaan ku laadnay dadkaasana la joogaan frank aan ka tirahay waxay tahay deegaankeena marerey waxaan ku yiraahdaa xagga bimacnaa mucaawinada waa lagu magac daraay wax maanta gaara ma jiro haya hay-ada oo si wanaagsanna la shaqeeyaanna waa jiraan oo anaga aan aynaynin oo ammaan mudan bulshada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka shabeelada hoose ayaa si joogto ah ula kulma caqabado noocyo kala gedisan oo noloshana si weyn u taabanaya waxaana taasi u dheer in mararka qaar kooxa ku been abuurta magacooda kuna qaraabta ay tagaan deegaanadaasi inkastoo xilligan ay tahay waqtiga ugu daran oo dhibaatooyinka ay la kulmayaan shacabka ku dhaqan gobolka shabeelada hoose abka dahab balas oo lagu sameeyay habki ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada